Somaliland. Allah usia di nabaga sugano. Barwaqa kusur Somaliland. Walakuma sista sami kale. Sunno alayod shasare o. Sista sami kale sunno alayod sha sare o sare abid wana kesido allo usia dinabata sugano barwaqa kusur Somaliland allo usia dinabata sugano barwaqa kusur Somaliland. Pemberi operasi teater nurse. Wahai Allah, ini kerugian kami. Nama asalnya Kabupaten Taman Somalia. Kami ingin kasihkan dia kawalan di sana. Khusus untuk itu, ini untuk pelabuhan air yang perangka. Boleh, khusus. فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا صدق الله العظيم. أنت شو تقول لي إنك صور ستين أو إنك من الثانية لست على Ayo,
marka qaliinka ka soo booxo ayay xanaaneeyeen ilaa uu caadi ku soo noqonayo ereygixinta af soomaaligana waxa la yidhaahdaa nidaamiyaha qaliinka ayaa la yidhaahdaa waxay soo ardaydan halkan fadhida maasha allah waa 24 soddon bay ku bilaabeen afar iyo labaatankana ka soo baxay oo maantii noo qalin jabinaya iyagoo u jilib digeen way dadaaleen maasha allah si fiican bay u dadaaleen in maanta lagu booriyo oo loo hambalyeeyay inuu istaahilaan way aad bay u dadaaleen sanadkaa inta keliya nolonaya waxa weeyaan aqoonta iyo cilmiga ay siyaasateen haydin ka muuqato markay aad joogtaan xarumaha adeega qofku markuu qaliil u baahan yahay waa markuu ku jilibsan yahay ama hooyadooda ha noqoto oo iskuri beday ama qof kaleba ha noqdee waa markuu ku jilibsan yahay uu waalo idinka baahan yahay uu talo idinka baahan yahay oo inaad ijtisaab u baahan yahay oo uu dhaqaale u baahan yahay marka anigoo huba inaad ku dabaqi doontaan wixii aad barateen haddana waxaa la yidhi dardaaranwaa uga didaa dardaarankiina wuxuu iga yahay dee faraska usha waxaa looga dhuftaa ha ka sii badiyo marka inaad ka sii badisaan ayaa doonayaa ajar baa ku helaysaa dadkiiniba waleegaysaa ilaahayna haydin la qabto waxaana halkan ka sheegayaa in wasiirku saxeexay in laydi shaqo gelinayo idinkuna idinkuna dee meesha laydinku idaa ka shaqeeya halka laydiin bedelo sidii habka nidaamka shaqadu ahaa inaa ogolaataan oo hogaansataan baa doonaya ugu yaraan laba sanadood inaa qarad koosta u shaqaysaan marka idaan meelo kala doono sidaasaan idinka filaynaa aadna waa u mahadsan tihiin marti sharafda cid walba dhammaantiin ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaamed wasaaradda caafimaadka muddo lagu dambaysa waxay qabatay waxqabad la taaban karo oo aad iyo aad muhiima badan waxqabadkaa miyay gaadheen haddii aanay lahayn baalal iyo garbaha ka duusho baalasha iyo garbaha wasaaradda caafimaad ka duusho ee halka wax la gaadhsiiyey ee xirfadayaasha caafimaad oo qurubka badan sameeyey waxa weeyaan oo wasaaradda ay leedahay saddex asociation asociationka dhakhaatiirta asociationka nursing demographa asociationka laboratoriga iyo health council oo ah national professional health council halkaaa fadhiyo luuji of course marka laysku wada qoro intaasi asociation waxaa la wada hoostegaya national health professional consulta oo haddii aan isaga rajistar naga noqon xirfadayaasheeda caafimaadka waddanka joogaanaana darta iska diiwaangelin qof baraf iskarayn karaa ma jir waxaa alxamdulilah caalamiin ah oo ilaahay maanaa ka gaadhay guula in shuruuxdii lagu dhaqeeyey xirfadayaasha caafimaadka waddanka shaqeeya wasaaradda caafimaadku samaysay iyo councilku loo gudbiyey golaha wasiirada ay baaskareeyeen baarlamaanka loo geeyey baarlamaanku ka baaskareeyey maantana saxdii goba loo horeeyey registrationku ka socda intaa markaan soo dhaafo haddaan usoo noqday associationka maantaaasocationka nasiwaafa associationka waa associationkii ugu horreeyey ee ku guulaystay tirada shaqaalaha qualifyka ah ee nis iyo midwifa on hadda in la register galeeyo ama loo sameeyo registration goobta la sameynaya maaha iminka markay kuwa cusub soo baxeen markayna waddan ku soo noqonay asociation kale establish gareeyey balaanta dadkii federaalka ahaa ee horeu jiri jiray mimbar iyo laa galmeed waddankaanka waxay ku guulaysteen in database la sameeyo markii la sameeyey registrationkooda halkii baana lagu wada wogay ilaahay maanaa ka gaadho wasaaradda caafimaadka iyo associationskaasi ay intaan wada fadhiisanay waxaan isla garanay sideebay nuga horumarin waayo markayna waddan ku soo noqonay shaqaalaha xirfadayaasha caafimaadka ee ka shaqeynaya goobaha caafimaadka hadday tahay hospital hadday tahay mch iyo health hospitalgaada 85 ama 90% waxay ahaayeen dad auxiliary waxaan isla qaadanay inaan auxiliaryga hor u qaadna aqoontooda kor usoo qaado waa in la helaa si adeeg caafimaad u quman loo siiyo bulshada dad qualifyer ama xirfadayaal caafimaad oo qualifyer haddaan soo qaado asociationka nerska waxaan isla egnayay marwaafariga
محايل مغارسة نمر وافس تخاف من وافس كودة كتشوغي آليات وقوم الحمد لله إلى أي مادة مالية قد قادة محايل مغارسة أفر كاتب وريق وكرد والأفت وقوار فايلة وقوم الوافس أطار ذلك على هذا وحاوله بيسا كمينة نمر وافس كمينة نمر وافس تفعادي كوباتي لأن الله يوحي إنه وصف حيا إني كعطنا إشبولك نارسك عمود إشبولك نارسك جيسا يكبرعه انتو بو يسوسا وقوه سيامك الريفرات ويساطمين كميرة الوافسكين وحالي قارنا المتلقى ريفرات هل سنتريسك بيانا ميلا هل مليرين وحالي قارنا مشتيجك لبعضو يقول ايو سوكا نتو بكروبي نوس بيسي في الوافري وعلى مشاعدنا ايو ارضيه انكب احلي اسكول من ناسي اقوال فاير ناسيسك ايا ايا كان نوس بيسي ان قرين ويلو يسوسا وماضي ايا كان ايو متلقى لين كشغيان hospitalada iyo referrals centers maanta waxay si weyn u dhaqaaqeen intifaadii koowaad oo baranaysa marketing iyo referral ay ku jirtaa jaamacadda Hargeysa asheeshii kanaaska iyo jaamacadda Shuree tan ayaa loo fadhiyay ay iska kaashadeen oo marka iyo ka mid ah dadka fariyada dar gurri waxa way baray dadkiin iyo qarankiin wasaaradda caafimaadka oo uga wakiilada dawladda Soomaaliya iyo asheeshii kanaaska iyo marwaafay waxay ugu talagalay in aad adeeg umma siisa bulshada deegaanka operation theatres iskuulka inaan marka hore samaynta badan maanta marka waraaqaha la leeyahay hal aad u baahan galo practice taki at least sidii ma la fursay inuu leeyahay baa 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 sanad isla sanad ina si wada nasho waxaan aaminsanahay wasaaradda caafimaadka runtii kaalin ku leh inay dalka ku jirto wax badanna runtii ay qabatay iyadoo kaashanaysa garbaha iyo baalasha ay ku duulisay ay sheegay saddexdaas association ba runtii wax badan qabatay sidaa sheegayna oo iyo waxaan mar wadaa national health professional council waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo usoo jeedinayaa kooxda maanta halkan jibinaysa ilaahayna waxaan ku baryaya inay noqdaan kuwii loo ahayo dalkooda iyo dadkoodabana anfaca haddii ilaahay nafta السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدن يا مروي وحفر حدنا وعمانتين ما أنت إنه يسكن ما نحف لدقن كمينتا أردي وجوه رئيسي إبرتا مشروع عن حريتا قلينتا أما بالمبريتيف ناس كير دمانتين farxad weyn ayay ino tahay annagu haddaanu nahay ardaydii baratay fiilka ee lagu soo tabcay runtii sanad aad iyo aad u adag baa annagana soo maray oo aanu hirdadiinay oo runtii macalimiin aad iyo aad u dadaalaysana ilaahay na siiyey dad sharaf badan oo goobihii shaqada aanu ku sameynaynay ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu geeyey oo aada noo garabatay sida saddexda isbitaal ee uu sheegay macalin kuraaje iyo dadkii joogay saddexda isbitaal shaqaalihii joogay aada iyo aada iyo aad baan horta mahadgaara ugu haynaa dhakhaatiirta qalinka sida labadii dhakhtar ee wax jaangaar usa insha allah tacaala xitaa ciisibani siiye fasalka noogu yimi salibaan cabdi guuleed iyo ninka la yidhaho alkombe oo iyagu si gaara haddaanna anaguna midhihii wax laga filayey waxaanu ballan qaadaynaa sidii wax naloo baray inaanu bulshadayada iyo dadkeega ugu shaqayno ilaahayna aanu ula kaashanno ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi aayadda qur-aanka ahayd haddii nicmada ilaahay idin siiyey aad ku shukridaan laa sibin وإلهي ويسيا دين يا رب أنا ونكو شكينا إلهي ونكو توكلنا وحن نرجين نحيك عن الساري إنا نكو سبحانه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحربينا الشهادة وكنت نسيح شهادة شهادة أمورك لأس الكريم من ريكي سومانا عن ريكي أسوسيشن سومانا لأس عن ريكي أسوسيشن This is certainly the case of abbreviation for organization and facilitating of nursing and midwifery association. Thank
ayaa ku mahadsiiyey waa Bell Foundation. Certificate of application for funding the training of Bell Foundation. This is my wonderful and dear teacher. Welcome, Miss Rita. This is your certificate of application for your performance. Was a dedication and appreciation of teacher at the great heaven. Thank you very much for your performance. For our foundation, Han, we can fund Garayne program for them. Waxay ahayd one operation for the nurses who are nurses. Waxay ahayd laba inta la bilaabay training course. Waxay ahayd sodo la fayn Garayne. From sodo ki hadayn afar ilaa tan helnay. Alhamdulillah weeyaan. مهمات روح الوينيان and I think فوزيان هو يمفصاز قريسي دكتور هو يمفصاز قريسي إن نور هي كبرتان ترين فليسية واحد كفا إيدي إن الجارة حسام بوشدينا ما خدار الميسة نبا operation تيت الناس الخلاق so إن شاء الله وحانا فنقرين لنا program وصنا خلاق وحان شعلنا حين القبلة قعدان waxaan jecelnahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo la qalayo marka la qalayo inuu kaalmo u baahnaa helo inuu helo naxariis haddii aad tahay nurses waxaad ka sugayaa naxariis farabadan kasta qof marka ugu jilicsan yahay gacanta ku jira qof marka xanuunsanayo gaba gacalin karo soo hadli karo waxaan xanuunsanayo kelmad kasta naxariis oo taraba ama wax naxariis oo qabatana ilaahay waa taasi inay waan talabaad shaqada ay iska caabinaysaa ilaa waa shaqada adeen yaa soo naxariis sudayn runtii maanta aad iyo aad waxa farxad weyn igu ah aniga oo ka soo qayb galay madal qurux badan oo dhalinyaro reer Soomaalilana oo dalkooda iyo dadkooda ku bartay oo dalkooda wax ku bartay ku qalin jabinayaan oo weliba ay ka qalin jabinayaan fiilkan quruxda badan ama qaaliga ah ee ugu muhiimsan adeegyada Soomaalilan u baahan tahay maanta adeega caafimaadka runtii waa farxad weyn inaan maanta kasoo qayb galaa waana runtii tii u horeysay anigoo inta badan dibadda qaranka uga shaqeeya ku sugnaa waa ay noqon doontaa taariikh insha allah noqon maysa tii u dambeysay insha allah qaar badan oo kale oo qurux badan oo sidan oo kale ah oo guulaha qaranka Soomaalilan maalinba maalinta ka dambeysa ayaan insha allah kamid noqon doonaa insha allah ka qayb geli doonaa laakiin runtii aad iyo aad waxay ii taabtay maanta wasaaradda caafimaadka oo ah wasaaradaha halbowlaha ah wasaaradaha had iyo jeer haddaanu nahay mas-uuliyiinta dibadda jooga ku mudan inay wax la qabtaan inay maanta soo saarto 24 qualified pre-operative nurses ka shaqayn doona insha allah diyaarinta howlaha qaliinka oo ku filaan doona qaar ka mid ah dhakhtaradeena waaweyn insha allah aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay waana runtii brown baan ku ahay maanta inaan halkan joogo ka qayb qaato munaasabada qiimaha leh laba wasaaradood ayaanu haddaan nahay wasaaradda arrimaha dibadda si buuxda mar walba ugu dadaalaa inaanu dunida kala hadalo sidii wax looga qaban lahaa waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tamarinta waxaan xusuustaa mas-uul kasta oo aragno intaan dibadda joogno labada wasaarad marnay ma dhaafaa inaan la soo qaado sidii wax looga qaban lahaa waayo aqooni waa iftiinka hore loo yidhi waxbarashadu waa aqoonta caafimaadkuna waa waxbarasho weliba sii taabanaysa nolosheeda oo ah waxbarasho tii ugu muhiimsanayd waayo waxa weeye qofka aqoonyahanka ahee caafimaadka dhakhtarka ama neerska ahe waxa uu saamayn weyn ku leeyahay caafimaadka bulshada yar iyo weyn qofka xanuunsada qofka dhasha qofka geeriyo intuba waa dariiqadihii nolosha maraysay waxa uu mar walba gacantiisa ku jiraa waxa weeyaan
adeega caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ka shaqeysa marka wasaaradda halbowlaha baad joogtaan intiina maanta qalin jabisay iyo inaha insha allah daba socda qalin jabin doona sidii halkan laydinkala dardaarmay ay mas-uuliyiinta wasaaraddu idinkala dardaarmeen annaga waxaan ku darayaa dalkiina ogaada inuu yahay kii idin soo barbaariyey kii wax idin soo baray dadkiina iyo waalidiintiinna ay idin baahan yihiin dabcan waxaynu nahay dal curdin ah dabcan waxaynu nahay dal dadaal badan ugu jira inuu dhiso adeegyada bulshada kala duwan sidaa awgeed kollayba hawlii naguma yara laakiin waxa laynooga baahan yahay inaynu si buuxda qof walooba waxaad ka qaban kartaa adeegyada inta kaaga soo beegan aad hadhiyo habeen ku fikirto u dadaasho hawshana aad kaalin mugla ka qaadato dowladda taiwan tababarada ay ina siiso oo aan ku koobnayn caafimaadka laakiin tobankii inay joogtayaan wadahadallaa noo socda meel wanaagsanna way noo marayaan insha allah sanadaha soo socdana tobankaas inay noo soo galada baan ku rajo weynahay wax ka badanna waanu ka sugaynaayo xagga tacliinta iyo xagga caafimaadka iyo xagga ganacsigaba ah marka insha allahu gacmo wada jir bay wax ku gooyaane dadaal baa laynooga baahan yahay wada jir baa laynooga baahan yahay wada shaqayn baa laynooga baahan yahay isku duubni baa laynooga baahan yahay inaynu kaga midho dhalinno insha allah dabiyadeenna halka waxaan isu taagay inaan u mahad naqno oonu soo dhaweyn saddexda dhakhtar saddexda cusbitaal ay ka caawiyeen practicalka ku qaataan weliba inu tiyaatarada lahayd shaqaalihii ka xidigal iyo halkaa tiyaatarka cusbitaalka uga horeeya waxa weyaan ergeysa group hospital fiican gargaaray ardayda practical inay ku qaataan baxday inaad wadankiina ushaqaysaan oo dilaashaan oo fikradiina idin soo maray ayd aad ka dhawaysaan wadankiina aad ushaqaysaan runtii haddaan ahay wasaaradda caafimaadka waxaan weeye hadafkaygu waa laba shay markaan soo koobo waa ugu horrey waa kahortaga cudurada iyo cudurada dilaaga iyo sidoo kale daaweynta labadaa shay baa u ah waxyaalahaan qabanno waxyaalaha ugu waaweyn inaan qabanno dadaa qaybood oo ay kala baxaan ayaanu ugu jirnay daal inaan ka hortagno isku dayno inaanu ahalka intaynaan u baahan kharash iyo u baahan dhaqaale inaan ka hortagno taasoo aad ku jirto oo ah inaan nagu waantahay wasaarad ahaan inaan samayno haddiiba ay intee dhibaataan dhibaato baqayn aanu helo dadkii xirfadda lahaa ee qaban lahaa hawsha ee ku aanu doonina markaa maanta aynu fadhino oo ay ka mid yihiin hormoodka aan banahay waxaa kaloo dhibaatooyinka t v da ayaa ka mid ah iyo cudurada kale ee caruurta ku dhaca oo ay ka mid tahay dhaariya iyo shabaka kuwaasoo sii geysta dhibaatooyin farba haddaadaan la noqdo xagga maay anaga wasaarad ahaan waxaa noga go-an inay qof kasta oo ka mid ah oo reer somaliland inuu helo caafimaad ilaahay baa caafimaadka bixiya sida ay sheegayso wasaaradda isaga sheegayso national development planka uu sheegayo oo ah inaynu hadaf caafimaad leenahay qaran ahaan oo markii ku horeysa aynu samaynay ay dowladda hogaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland axmed uu ka yahay amsilayo aanu samaynay qorshe qaran oo ah national development plan national development planka waxaa ku xusan in la helo bulsho caafimaad qabto in la helo cudud shaqaale oo runtii ka tayaysan sidii markaa aynu u gaari nahay hadafkii haddii dad bulshadu ay dhibaato iyo cudur ay dhacaan runtii rodactu yaraanayaa hadafkii yoolkii iyo indiisina qaran ahaana wuu maxaynta waxbay ubisaa
هذا الكسور هذا حاجة أنت أنت شغالها أو كم إذا شفت قيود أو زاد عارف أو غير أو شو واحد لو تفسر يعني وسمينا يبصر هالكابج أو إن أي مدرج سينو عارف ما قام كسرنا كسور بتاعش كده إنه يعني فسيلس كي يو إم سي إتش إم سي هيلب بوس كي يو يو إم هاد سالزي أنا كسرنا أو تام من الهوي إن هلا عارف ما أكسي يو أو غير أو ده كنا يبغو تكلم إن شاء الله waxa ka mid ah soo kale inaanu helo supplies ee dooyinkii ay dadku helaan oo gobolka dooyinka ay dadkii aanay horti dowladaan aanu bixin waxa ka mid ah soo kale inaanu helo leadership ee governance waana helada tan oo management ee leadership ee jiraan qaybta qasidi ay u maamulsan lahayn kuna soo saaray kuna xoojin lahayn tayada xaga tayada taas iyo resource waxa qayb qaybaha soo sheegay oo runtii aan jaahay waxa kale oo isla jira qaybta xagga daraasadda aan sameyno iyo research oo ah information hadii aan jirin information saxa ama data saxa runtii waxa dhacaysa inaan qorshey samayn karayni waxa dhacaysa inaan mar awal sameyno marka waxa isku waxaan xoogaynahay in la helo macluumaad saxa marka health information systems aan xoojino aan goobta iyo meelkasta aan gaarsiino sidii marka loo heli lahaa xog dhaba sabana kuuta baxno qorshaha aan ku jirin qarab ku jirin insha Allah marka ugu dambeyn waad baan mahadnaqayaa waxaan leeyahay congratulations dhammaan tii waxaan jeclahay inaad ka mid noqoto ugu soo weyn inaad nabataan shaqaale wasaaradda caafimaadka sida ugu sii duwan iyo anagu waan ku gaarnay inaan tabacada shaqaalaysiino sidoo kalena aan qalin waan ku duwanay inaan ducada badan insha Allah kajeyn doono oo aan kordhin doono insha Allah aad baad mahadsantihiin dhammaantii iyo martida joogta saxaafadda dibaamada aad iyo aad baan ugu wada salaamaya iyo ku mahadnaqaya sharaf weyn ii tahay inaan xafladan qiimaha leh ka soo qayb galo waana ku faraxsanahay hambalyo aad iyo aad qiimo badan waxaan darayaa ardayda halkii ka qalbjabisay iyo waalidiintooda intaa ka bacdi hadal badan odhan maayo in yaroo dardaaranaho ardayda qalin jabisay ee iminka shaqaalaha caafimaadka insha allahu bismillaahi kariim noqonaya ayuu baan odhanayaa waa dalkiinnii waa dadkiinnii waxay tihiin mustaqbalka madaxdii maadadan aa barateen iyo caafimaadka guud ahaan baa tihiin waxaa idin ku waajiba inaa u faa'iidaysaan dadkiina oo tacliintii aa barteen uga faa'iidaysaan oo ku shaqaysaan oo gargaar u fidisaan sideedaba caafimaadka dadka ka shaqeeya hadday dakhaatiir yihiin hadday nurses yihiin hadday xirfadaha kale caafimaadka ku shuqulan yihiin waa dad marka horeba ilaahay ugu talagalay inay ka rafiimsan yihiin bulshada inteeda kale waayo maadada may qaateen oo may galeen haddaanay kalgacal khaasa u haynin inay dadka caawiyaan marka waxaan qabaa inaa hawshiina ka soo bixi doontaan waxaan leeyahay ilaahayna ha ka jisaarisiiya macalimiintii wax idin bartay waalidiintii halkaa idin soo gaarsiisay iyo wasaaradda caafimaadka ee qorshaysay ee dhigtay planka ama qorshaha caafimaad ee dalkeennu ku soconayo ee ka fikirtay in loo baahan yahay xirfadan maanta laydin baray oo ah in qofka bini-aadmiga ah marka uu qaliin u diyaargaroobayo ama uu ka soo baxo xanaaneynta uu baahan yahay waa hawl loo baahan yahay waa hawl dalkeenna ka maqnay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iminkana 24-kiina qof waxaad tihiin hormood baad tihiin jid baad jeexaysaan sidaa u shaqaysaan sidaa hawshiina uga soo baxdaan ayay inta ka dambaysee la tababarayaana ku deynayaan ka ilaahay waxaan idinka baryay inuu idin aqbalsiiyo oo idinku hanuuniyo sida fiican
dadkiina wax ugu qaban lahaydeen aad iyo aad baan idinku haweynahay waxaanan ku kalsoonahay aan ku rajo weynahay inaad hawshaasi dhiig laydin baray uga soo bixi doontaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo hambalyo Somaliland.